xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq dhame oo gaalay ayay munaasabad lagu qabtay magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaliland ayaa ka hadlay tayada muuska la keenay magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaliland waxana uu sheegay in muuskaasi yahay mid la bacrimiyay oo aan waqtigiisa ku bislaanin waxana uu mas'uuliyadda arintaasi ku eedeeyay shirkadaha keena muuska iyo sidoo kale xukuumadda somaliland golaha ay u baahanay inuu maanta yimaada waa golo garanaya wuxuu nagu matelayo iyo xeerarka iyo shuruudaha ay xurinayaan inay nolosheena iyo baahideena ay matalaan golaheena maanta jooga xeerar badan oo qabyo kuwa iyo dastuurkeena qabyada ah 30 sano ee wasaaradda jirta aanay qayb jirin golaha imanaya wuxuu kaga duwanaadaa golihii hore ee aan sixinayay labada xeer ee midna dowladdu ay barashar garanaysa dhaqaalaha ku baxayo midna ay hay-adaha NGO-yu wataa laakiin waa gole xeerarka ay keenayaan ay noqdaan kuwo nolosheenna innaga waxa weeyaan u baahanahay maanta maydib xaalada sii sida ugu dambeeyey waxaa ugu dambeysay dhacdada muuska guryaha u cunee duruufta weyna ka taagan tahay haddii maanta jiri lahaa golo nolosheenna ilaalinaya waxa loo yeeli lahaa dadka muuska keena iyo institutionada kootada loogu xudhaayo muuska magaalada lagu cunaa waa muus aan ahayn organic waxaa lagu soo dejiyaa buurta kala jeexan waa muus lagu bacrimiyo oo lagaga dhigo huruud oo lagu bisleeyo radiation iyo shucaac waa xuwaye muuska magaalada lagu cunaa xaafad walba la keena dowladihii hore waxay burburin jireen systemka laakiin dowladda waxay burburinaysaa nolosha bulshada iyo guri kasta dadkii u baahnay inay wax bedelaan ayay doonayaan inay la xisaabtamaan waa qorayaasha iyo qorayaasha deegaanada ee la doonayo caasimadda qubuuraha noqotay inay qabyo tiraan marka waxaan u leenahay reeraha kale ee la xildhibaan waliba deegaanku ka imanaya degmadu way dooran kartaa qof qiyam leh oo labada musharax iyo saddexda musharax la mid a way keeni karaan waana keeni karaan nin kale oo tuugo oo sumcad iyo sharaf iyo aqoon iyo karaamo lahay marka maadaama mas-uuliyaddu reeraha imika saarantayba intaa la tegin ba codayn iyo kule reerku ha shiro ha ishaaneeyo qofka kaalingalka inu reer keenaya xisbiyada ha keenaan xisbiyadu hanu dadku ha doortaan deedna golayaashu ha noqdaan golayaal qiyamle aad baa uwaasa xariirka wasaar telefishinka star hargeysa